باشا او كسو جيدا جنرال الشيغو او كميدا بيلاها الصوماليات اياو ودا ابابو الكاعدون لوغو سهر جيدا حري جيسا كاسو كدعى مقالة مقدشي قيبا كميدا قبالة الدالكا بنام بحيادو اكو ورب شادواتا ايا لغا عبسي قبا اني سي سعودان ما داما براها بلشادة سيوين لوغو هادل هايو حري جيشيغو اهو قاميها بلشياد لدقا لمي عيدما دا امنيغا دادك بنام بحيا ايا الدالبانا يا ان لسيدا يا الشيغو احمد علي ولا مه امانك اي شيغين إن عدالد اللا مرسين دونو حلي ما المكهر لغا صوحيري حافادة كاوغوذي يدقمد دركين لي اقوبل كبنادير باشن ايا مركي اقوه الرسيمو جسي عرادة دويني يدي بدبحيو ايدو فالكها السندي اللا صوردا في وهاميد نادرة بدنكود باشن او دكتا كوفورتي برتمها الصوماليا ايا كعبان ايا تكور اي كلا كلمان صومالي دي انتي ذا كلمة دام ايهين داد آن اوود ليرا دا وحكور رادين سيدو معالنا وكما يددك عانك كا براها بلشدا ayaa sheegay in isna aqbali doonin inuu sii xirnaado sheego waxaana arabka ku adkeen wada qaldan loo maray hanaanka loo xiray waxaana tibaaxay inay jiraan saraakiil ka tirsan dawladda kuwaas oo hub ku dhaxaysta muqdisho sheego oo loo qaaday duulan oo qabiileysan oo wali loo marin habki yani dawladnimada dadko dhana wada aragtay Soomaaliya ama magaalada Muqdisho xamar waxa ku nool boqolaal general oo wali wax soo dhaceen oo wiil ku oo ciyaal weer iyaga la hayeen oo heesteen ma la soo qabtay ma aragteen cid soo qowt ma lahayn sheego wax loo heystaa waxay tahay jireerkan soo xamar oo uu wadan kara hub ya jireerkan say xamar hub uu wadan kara guriisna furun ma ahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mamnuucay magaalada Muqdisho lagu dhaxwato hub culus iyo gaadiid ka dagaalka oo inta badan ay isticmaalaan siyaasiyiinta madaxda dawladda iyo saraakiisha ciidamada gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jibcaale Madala ayaa sheegay dastuurka uu shacabka u banaynayo in banaan bax nabadeed ay ku muujiyaan rabitaankooda hase ahaatee ay reeban tahay mid rabshada wata oo wax lagu burburiyo waxna lagu gubo saan la wada soconaba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u banaynayaa banaan bax nabadeed shacabku inay banaan bax nabadeed ay ku muujiyaan rabitaankooda waxaan deeloon mamnuuc ka ah banaan bax rabshada wato sidaa darteed banaan bax in wax lagu gubo wax lagu burburiyo hanti umadeed lagu baabiyo wadooyinkii aan hal dollar dalka ku dhisay shacabku iska kaashanayeen oo ayagu ay qayb ay ka ahaayeen in la gubo waa nasiib darro xilibaan hore professor maxamed umar dalha ayaa sheegay inaysan cadeyn meel darajooyinka looga xayuubiyo sheego Axmed Cali kaasoo lagu muransan yahay inuu yahay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya annaga ee generalada qaarkooda in laga dhigay dharka iyo hubka ee maartay ayagoo haysta haddana darajadii laga qaaday waa wax ay cadayd ee laga baahiyay madaxweynana dikareeta uu ku soo saaray annaga xilibanadii matalayay ee sheego inuu general qaatana ee horey ugu lug lahaa ee annaga madaxweyne Xasan Sheekhe codsigoodii ka aqbalay ayaa qayb ka ahaa meel oo dikareeta kale ee generalnimada looga qaaburinayso oo la shaaciyay daraad ka horna cid maqashay ma jiraan baraha bulshada ayaa waxaa la soo dhigay muuqaalo muujinaya dadka oo ka cararay rasaas 00 oo lagu riday waxana tilaabadaas sheegay inay tahay mid halisa xiliban Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qaryaqaan sare Muqtar Nuur Abuukar oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay inay muhiim tahay in loo hoggaansamo amarkii madaxweynaha kaasoo ahaa in la iska qabto cidii jabisa xakamaynta hubka horaa Soomaali ugu maamado waxa la yiri amar dowladmuda ninkii diida dabaal micneeda kareenta sharciga marwalba inuu jiraa maaha janal ahaa waxaarta ahaa haddii mar muyaan lahay maslaxadii guud ee dalka waa in loo gansamo madaxweyne amru bacshay wuxuu yiri magaalada qoro laguma wadan karo magaalada malama soo gali karo hubab culus yaa wey adeegyaasha dowladda lagu sheegaa yaa wey waa shacabka wey dowladda waa inay shacabki ilaalsadaan amnigoodii meesha uu deganaay waa meel deegaan eh ummado dhan wada degan yihiin intaasuu sacadooda la dagaalamaya oo sababay asaga lala hadlay dadkii dhan mas-uuliyiin la hadleen la yidhi soo dhiib nimankii dhibaatada wata maya
عبدي ستار حاج علي شابيلا تي في كدورو حرمدا بالله انليميتد كادي قدميس حوار سري يو قيمة جبن كوشو بشان يتوان دولار او كليا او هيل انليميتد داتا انترنت يو كهذا الان كادمانين مدبلا وغشو بايد هاب كور نمبر كحديك هال ابرهال افرقيس